kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee shabeelle t v anigoo ah nafsi xuseen cabdi ayaa idiin soo jeedinaya qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland sannado badan kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo tegay magaalada beledweyne siyaarada sheekh cali jimcaale oo lagu qabtay magaalada cadaado xaalada amni oo soo wajahday soomaalida ku dhaqan magaalada minneapolis ee dalka maraykanka ra-iisul wasaaraha norway oo ka hadlay weerarkii al-shabaab ee hotelka xayaad xarun casri ah oo lagu magacaabo n j fast food iyo cafeteria oo laga daahfuray magaalada boosaaso qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeennimo u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed habeen wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland madaxweynaha ayaa waxaa magaalada garoowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi siciid cabdulaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi axmed cilmi karaash sakariye axmed muuse ayaa inoo haya warbixinta warkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada garoowe madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani madaxweyne ku-xigeenkiisa axmed cilmi karaash wasiiro iyo xildhibaano heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee puntland ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada puntland dardargelinta dib u heshiisiinta xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhegaysiga talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada puntland taasi oo aasaas u ah hiigsiga madaxweynaha ee soomaali heshiis ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo la qaadan doonaa sida warka madaxtooyada ka soo baxay lagu sheegay madaxda dowlad goboleedka puntland waxgaradka isimada ganacsatada dhallinyarada haweenka iyo culimada si uu dul istaago xaaladda bulshada puntland baahiyaha ay qabaan doorkooda horumarineed ee dalka iyo hirgelinta dowladnimada wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah abshir cumar huruuse iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka abshir maxamed axmed bukhaari la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha federaalka axmed cabaas axmed dastuurka cabdiraxmaan cabdulaahi baadiyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta cali cabdi awaare iyo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada qaranka maxamed amiin sheekh cusmaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa horey u booqday qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka sida koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale maamulka galmudug zakariya axmed muuse t v ga shabelle sannado badan kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ayaa tegay magaalada beledweyne ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo gaaray magaalada beledweyne ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka hir shabelle cali guudlaawe xuseen cabdishakuur maxamed xasan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray beledweyne madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa garoonka diyaaradaha waasqaliif ee beledweyne ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo maanta soo gaaray beledweyne islamarkaana uu noqonayo socodkii ugu horreeyo uu ku yimaado beledweyne tani markii loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha qorsheynta caafimaadka kalluumaysiga iyo haweenka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay deegaan doorashadu tahay beledweyne soo dhoweynta madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha garoonka waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka xubno ka mid a labada gole ee dowladda hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan beledweyne ra-iisul wasaaraha marka uu kasoo degay diyaaradiisi dii ayuu midmid ugu gacan qaaday dadkii garoonka ku sugnaa isagoona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka qaatay saraan sharafeed intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada beledweyne gaar ahaan hoolka shirarka
وقررين مدحينا الدولة ديرش بلمدنا على عبد الله حسين قود لابا يا رئيس الوزراء كسر دوية بلد وينة أسوقنا كقور بحيي حالها قود الدولة قبرات كيرش بلا مرة حيث المسارة كسر دوية كسر دوية مرة حيث المسارة كسر دوية مقالة بلد وينة مرة حيث المسارة وحسن أفضل الضوء إنه كسر دوية كسر دوية يا أهل بيانة دولي يا أمان ترسلت عين سفر كاملو يا سفر في أموري قلتوا بقدر عيشة لله سيسة دولتا مالي أمين عينت عين وانا أكاسي سيدة أمين أقول لكي مسالة أبي يوكي يا أمان ورسلت حسول ورد الله سيدة رسول تهيلا وحاق الصحي هشل اللي كان عمرو كيران هو جلود العالم وعمر جلود وبرشلو أي سمع كتير كان هبل عين يبدو هذا أنا في سنة أول يبدو هذا أي قاتل سنة أول اللي سكت الله هاي فرتو أنا بعدين أنا أوقف استعد عنك اللي سنتين هذي برشلو تعالى بعدين كل دول يبغون يبغونك رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن حمسة عبد برا آيات المامي إنك حكومة هان صوبته وبلد وينوسو جرائي تاي وكورجريدا حالات جود إيرشو بلا جارهان قبل كهيران يدقال دي كدع يي قيبة كمدة تلادي دا مقالة دا بلد وينه أنا محاولة مشي أولي أيضا مفتغي بحروب باقية إنا حكومة الصومالية حكومة الصومالية حكومة الصومالية تصو عالمك يهي أداها قرقاك ينجويسك يدونيسك يصومالي دبا إن أنتصيو بشام إن يكتشف تحارب بني آدم بني آدم نموس سلا درت أدنى بلد وين الله يصلي لها دلنا دلنا ترك الوصي فافو بعدما سلا الشهيري إلى بقول يكتر كيلومتر يكبر الحريري بعدما عين الشدد كالهيري كوي بعدما يكبر الطي طبعا حارب بني آدم نموس يقح وحاول ما مارمانا إن لوسو كمرد دردك صومالية سيبوكا عليه سيار بركة عريتا سيبرمود ومقلنا ونا تصيبنا دردك نجا إن أنه تهجن نحي أيام إذن قصود الله ووشن إذن قصود الله وحالة الجينة يا إلاد مارما هناك دوتان درد دولان وحالك نمارا وحريتا حالك إن شاء الله رأي دي نحي بيوتنا ونوحي تبرتنا لكن من الكلام حرام إن هذا هو اللي قربت علينا إيه غلنا حب دم الصومالية إيوه مسؤولية ووزير الجوبي اللي بعده بجلال يا ملاح ركعي إن شاء الله وحن اللي قربت علينا إنا هي إيوه من اللي كنت قاعد عندي لعينا خاص ولا كبران قلت طلبات أنت قرقرك إلى هنيكس وعبد الله ماي بعد ما ودرينا وين الصعوبة بتاع الديرة اللي تعرفه وقول القرارات قول الاستحالة وهذا هو دلنا وأهم من العرشة وحنبلا قال يا لبلا سعيد سيدك دجاج إلى أبو بلا راي وهاي حكومة وهاي ناس هاي شركة شركة تكتشف وحنا وحنا أمرنا إن سيدك دجاج إلى أبو بلا راي من هنا الواجب إن الحين واجه الدمج وواجه ذا وحنا عندنا حطنا عند ديارنا هاي الله سأل ما دينا إلى أصل تكتجع إن لو لوسو عليه وقوله قدرت به أي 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 شياطينته حطوا جهنم وراي ما كقواس عارف الجبين أو عارف شيء الجبين دولته وقضيسة به إن شاء الله وسوع النساء تذكر وجمعة يوم الله عند أصحابنا إلى الله عرضنا إن أين نرد عفيف ما تبرير الكلام إلى الله أنت عارش أسرد دبلوم صوبه لها تذكر سيدك تبيه عبدي كله أدي تذكر وكعرة عارف لما تشوي كرو أم بلونا معه مركب وجبات كذا مسؤولية بعدها سارة ما بحيله أنا أقبلك ولا عرفت ولا عرفت أنت كذا بني أنا وصان شيء وحنجلي إن شاء الله
gudoomiyaha hay-adda ayaa ina socday wasiirkii oofsaid ku lahaa oo wasiirkii arrimaha gudaha asaga labaakan waa joogaan marka waxaan rajaynaynaa arrinta kale ee gargaarka iyo kaalmada dadka la gaarsiinaya iyo cunnadana inay halkeeda kasii socon doonto haddii la ilaado. Cabdishukuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabelle. Xaalad amni ayaa soo wajahday Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis. Cabdifitaax Jante ayaa warbixinta warkan nooga soo diray Mareykanka. Magaalada Minneapolis waxaa ka jirta xaalad amni xumi, waxaana soo badanaya dilalka iyo dhaca loo geysanaya baabuurta. Hubkan waa taanataano ma soo gadanaa ma iska celinaa mise dowladda waa naga celinaysa. Waxaa dhowr boqol oo booliis loo ceyriyay, waa inay dowladda fikis garayso dadka la ilaaliyo meelay joogaan. Minneapolis anaga keliya ma aha, waa in la keena shaqaale oo dowladda ay timaado. Dadku way daaleen, dowladdu habaysa ciidan ku dhex oo eriyada ciidan milita ha la keena booliis. Bulsho waxaa naga soo qaxnay nabadgelyo xumbe halka marka inay la yidhaahdaan nabadgelyadii macnaha qaadnay iyo inaanu ka qaxno labada ma ka rabna wax kale kama rabnaa. Waxaa yeelay fiir waxay baan ku diray cunug baa gaari baan kiciyey halkan aan deganahay. Cunug baa rabay inaan gaariga geliyo, waayihi baa lala dhaqaaqay, waa lala cabay. Haddaad Soomaali tahay waa lagu baadhanayaa, haddaad caddaan tahay ama aad tahay African American laguma taabanayo, waan ognahay wax meesha ka jira. Marka noo sheega ma qaxnaa mase waan joognaa. Jamaal oo ka mid ah xubin golaha deegaanka ee Minneapolis ayaa ku eedeeyey inay shacabku la soo xiriirin markay arkaan qof amniga lid ku ah. Waxaanaynu ku baraarujinay ninkiisa rabo digniintu anagu mar waa dadaalnaa, shaqadeeda waa badanaa, laakiin waa nala shaqaysaa. Maraa kuminitigii noo soo sheegtaa waxaa ka dhacaya meeshaan. Dadka businessyada kaba iga tahay dad horan oo lahaa, dadka businessyada ay isku tageen ha haar garaysteen security iyo ama skuulka cabada wata ama booliiska oo kuliga ay dhahaan. Maka criminalkaas markay aragtay naan waa ku waa xafiiskayga soo waa xafiiskii aan soo waa adaa aragtiin gaar meel fadhiya sawirka qaad ii soo dirbeerso. Haddaa soo dirtiin dadka dadkan ka sarreeya oo gaan in dadaan kuwa xabada la dirta dar cadaala imaanaya fikiraya oo waxa jiraan ka kusoo bidnay frankly oo waxa ay tiinkii nikrad kusoo bidnay oo waxa dhinacsiida kusoo bidnay. Marka waanaa communitygu dadka suspicionka ah ay soo sheegaan what I was telling them without any suspicious cars, any activity, they need to start reporting. I know my community has the lowest report when it comes to 311. Jamaal Cismaanna waan u mahadcelinayaa walaalkay, waa hawl badan buu qabtay, aad buu isku taxadujiyey, wuu fiican yahay. Marka isagana sii dadaal baan lahay, wuuna mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay Jamaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Hayaad. Hoteelka Hayaad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar dad badan ay ku naf waayeen, dadkaasi oo ay ku jireen dad haystay dhalashada dalka Norway. Maxamed Cabdi Naxar ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Isagoo wareysi siinayay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre telefishinada Shabelle iyo Norsom, ayuu uga horreyntii muujiyey dareenkiisa diirnax ee ku aadan dadkii ku waxyeeloobay weeraradii iyo qaraxyadii jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo sida warbaahinta maxalliga ay sheegtay ay ku naf waayeen dad lagu qiyaasay 40 qofood. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara ugu tacsiyeyey jaaliyadda Soomaalida Norway maadaama la sheegay in qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dhintay ay ku jiraan dad Soomaali ah oo haysta dhalashada waddanka Norway. Ugu horreyntii ra-iisul wasaaraha Norway ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan weerarkii argagixisadu ay ka geysteen hoteelkaasi. Og nå vet vi også at det mange i det norsk-somaliske miljøet som sterkt preget av dette. Og jeg sender først og fremst kontrollanser til de som har mistet sine kjære. Weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu nagu yeeshay saameyn xoog leh. Hadda waxaan ogaanay in dadka badan oo ka mid ah Soomaalida reer Norway uu weerarkan saameeyey murugna ku reebay. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadka ehelkoodii iyo saaxiibadood ku waayey weerarka. Waxaan taageero niyad samaan ah u muujinayaa dadka ku dhaawacmay iyo kuwa kale uu weerarkani murugada ku reebay. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa sheegtay inay jiraan dhowr qof oo Soomaali ah oo ka tegay Norway kuwaasi oo ku naf waayay weerarkaasi, walow aysan caddaynin weli tirada rasmiga ah iyo macluumaadkooda. Dhankooda warbaahinta dalka Norway ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorayay
in inta la og yahay weerarkaasi ay ku nafaayeen laba qof oo Soomaali iyo Norwegian ah kuwaasi oo ku sugnaa hotelka xilliga uu weerarku dhacay. Det är riktigt att utrikesdepartementet inte kan ge ett precist tal. Det gjenstår en del arbeid knyttet till det, men vi vet allerede i dag nok dessverre til å si at waa sax in wasaaradda arrimaha dibadda aysan wali soo bidhigi karin tirada iyo macluumaadka la xiriirta dadka Norwegian ah ee waxyeeladu soo gaartay. Waxaan wali dhiman shaqo ay tahay in laga gungaaro. Laakiin waxaa haddaba jirto sabab aan taasi u duri karno. Waxaan mar kale u taasiyeynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo aan ognahay inay si dhow ula socdaan xaaladan iyo waxa ku soo kordho dhacdada ka dhacday Muqdisho. Arrintan dareen ahaan si gaar ah ayay noo taabanaysaa oo ula tacaadu fikirnaa, sababtoo ah annaga Norway ahaan waxaan la kulanay weerar argagixiso oo kan Muqdisho ka dhacay oo kale ah, cidna kama amaan heli karto weerarada argagixiso meel walba ayayna ka dhici karaan. Qaabka aan uga hortagi karno arrintan waa inaan si wada jir ah uga hortagnaa, aana isaga kaalmaysanaa, sidoo kale aan dareen isugu muujino mararka ay dhacaan xaaladaha adag ee tan hadda dhacday oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sareeya ee wadamada Yurub ee ka tacsiyaya khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray Soomaalida ka tagtay qaaradda Yurub, waxaana tani ay muujinaysaa sida dhow ee dowladda Norway ay ula damqanayso dhibaato walba oo ka soo gaarta Soomaalida haysata dhalashada Norway. Maxamed Cabdinaxar, Shabeelle TV, Oslo, Norway. Xarun casri ah oo lagu magacaabo Enjoy Fast Food iyo kafeteria ayaa laga daafuray Boosaaso. Abshir Xaaji Maxamed ayaa inoo soo diray warbixinta warkan. Shirkadda Halwa Kismaayo ayaa xarun cusub oo lagu magacaabo Enjoy Fast Food and Cafeteria ka furtay magaalada Boosaaso, taasi oo u shaqayn doonta si casri ah iyadoona loo qalabeeyay hanaanka la jaanqaadaya dunidan casriga ah. Enjoy Fast Food and Cafeteria ayaa laga heli doonaa dhammaan cuntooyinka fudfudud iyo macmacaanada kala duwan. Ugu horreyntii, maamulaha xarunta cusub Ibrahim Bisle ayaa sharaxaya adeegyada ay bixin doonto Enjoy Fast Food and Cafeteria. Mashruucan ama kambanigan NGO Fustafad maxaan ku raahdaa waxaa asaasay oo ay ka mid tahay maxaan ku raahdaa Xaluk Ismaayo. Sidaan la socona, Xaluk Ismaayo waxaa Boosaaso laga furay 1991. Shaqaalihii lagu bilaabay aan ka mid ahaa anoo wiil yaraa, maantana abowana. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa howlwadeennada Xaluk Ismaayo. Ila maalintaasna de waa un ku dhex jiray oo aan kaaga dhawaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsanahay howlwadeennada iyo maamulayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda. Marka NGO Fast waxaa looga talagalay waa gruub ka mid ah Xaluk Ismaayo, gruubada ay aasaastay. Aanay bixin adeegyo ayna hore u bixi jirin. Xaluk Ismaayo gruub ayay bixisaa, loogana talagalay in lagu soo kordhiyey maxaan ku raadaa bulshada. Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii lagu casumay furitaanka xaruntan cusub, iyagoona si isku mid ah u bogaadiyay horumarka ay magaalada ka samaynayso. Shirkadda Xalwa Kismaayo Group iyo dadaalkeedan tisqaaday kambaniga aan cusub leh Enjoy Fast Food runtii waa farac ama waxqabadkii iyo dadaalkii ay sameeyeen Xalwa Kismaayo. Meeshaan waxaan leenahay kambanigan quruxda badan, Allah barke idinkuna aaminta dhahay. Kambaniga Allah barakeeyo, Allah horumariyo, irsaaq xalaal Allah ka siiyo, Allah ku guuleeyo. Waa Enjoy Fast Food, waa adeeg aynu u baahnayn dabcan, waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa Alla subxaana wa tacaalana uga baryaynaa inuu noqdo adeeg lagu mahdiyo, iyaguna ku faa'iidaan mujtamaca magaalada Boosaasana, wax badanna u soo kordhiya, adeegyo ka maqnaana u suurta geliya. Runtii waa uga mahadcelinaynaa Xaluk Ismaayo Group oo soo kordhiyey mashruucan Enjoy Fast Food. Runtii magaalada Boosaaso waa magaaladii ganacsiga, in marka hal abuurro cusub la keeno oo weliba ku habboon deegaanka waa wax aad loogu baahan yahay. Kambanigan cusub oo maanta meesha laga dahfurayo oo maaragtay faraca maxaan kuu sheegaye Xalwa Kismaayo, runtii waxa weeye wax badan bay haddee ka shaqaysaa oo wanaaga Xalwa Kismaayo. Marka runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, Allah u barakeeyaana leenahay. Ugu dambeyn waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno furitaankii Enjoy
oo ahayd meel oo ah meel oo casri ah runtiina waxa weeye shirkadda lagu yiraahdo Halwag Sumaayo waxaan ku baranay inay markasta ay keenaan wadanka cusub haddana waxay keeneen shirkadda yar oo iyaga hoos gasha marka waxaan rabnaa waxaan joognaa magaaladii ganacsiga Badlaan meeradan noocaan iyo kuwa ka badan iyo ganacsi waaweyn oo kalena waa insha Allah waxaan rabnaa in lagu soo kordhiyo marka waan soo dhaweynaynaa 100% waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin waana insha Allah xiriir fiican waa la yeelanaynaa waana meeshana waa in badan dadka ganacsatadana waa keen doona hadii la idmo Abshir Xaaji Maxamed wararka warbaahinta Shabeelle Busaaso siyaarada Sheikh Cali Jimcaale ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado Haashim Cumar Xasan ayaa inoo soo diray warbixinta warkan الله أو نحريست سيارة الشيخ علي جمعالي وغاس شيخ علي جيلي وكمدها علماء السيدة وين لو غيقين نيقوبل كقل قدود إسلامر كان كقيب قاتي في دينة الدينة إسلامك يا لوقب تيدق مدى عذادي يقوبل كقل قدود علماء الدين أرضي دي دكسو قران كي مشائقة أفلح دي الشيخ علي جمعالي وغاس أيا سيارة الشيخ وقيب قش مسجد النور qaar kamida culimada ka qayb gasha siyaarada ayaa la uga bariyay inuu naxariistii janna ka waraabiyo Sheikh Cali Jimcaale ugaas Sheikh Cali Geelle galabta waxaan meeshaan soo nimid barnaamijkii ziyartii Sheikh Ali Jalilka ahaa ee caalimka ahaa Sheikh Cali Jimcaale ugaas Sheikh Cali Geelle ayaan galabta barnaamijkii soo nimid dadkan axbaabta ah waxay isaga yimaadeen Cadaado iyo Ilaagooda laba inta ka dhaxaysa sheekhu wuxuu ahaa nin jaliil ah oo la og yahay cilmi iyo aqoon diineed oo dhisan leh dadkii shariicada islaamka juudiga badan ku bixiyay buu ahaa dadkii wuxuu ahaa marka laga hadlayo khaas ahaan magaalada Cadaado dadkii diinta islaamka ku faafiyay oo ku nashriyay ayuu sheekhu ahaa dadka deegaankan degmadan Cadaado jooga aad ay u yaqaaniin sheekhu wuxuu ahaa siisaba nin raxiim oo Ilaahay waxa naxariista leeyahay uu ku beeray buu ahaa dadka xoogooda way garanayaan wuxuu aanin caalim ah faqih ah wuxuu aad u darsan jiray ba sheekhu cilmiga fiqhiga iyo xadiithta iyo muxuu ahaa tafsiirka marka nin saas u ahaa marka galabta ziyartiisi ayaan isugu nimid walaalayaal maanta waxay ku beegan tahay ziyaradii sheekhaygii weynaa Sheikh Cali Jimcaale ziyaradiisi ayay ku beegan tahay oo wafaaday bishaan oo kale ee la yiraahdo Muharram ee Soomaalidu ay u taqaano Zako wafaaday sheekha ziyaradiisa ay ku beegan tahay waxaa lagu qabanayaa ziyaradan oo ay ka dhacaysa degmada Cadaado ee Soomaaliya gaar ahaan Galgaduud gaar ahaan ee degmada Cadaado ayay ka dhacaysa ee ziyaradan waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan ee kala duwan ee ka kala yimid dhinacyada ee degmada Cadaado ka kala yimid waxa waaye ziyaaradana Nabiga Nuu Alayhi Salaatu Wa Salaam asaga ayaan amray wuxuu yiri Nabigu Sallallahu Alayhi Wa Sallam kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha waxaan idinka reebay ziyaarada quburta galabta waxaan joognaa siyaartii waxa weeye sheekhanaga Sheikh Cali Jimcaale al-Ma'ruf Sheikh Cali Geelle dadkan arkay waxa isugu yimaadeen sheekha maxabadiisa iyo jacayl ay u qabaan maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuuhu qofkii wanaagiisu bay u beegtooma haddaan u beegtoomi karna u duceeya waxa halkaasuu nimid sheekhana Sheikh Cali Jimcaale mashaayikhdanada sheekhoodii ahay inaan waxa weeye u duceyno oo annaguna waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala soo maqaam nagu gaarsiiya maanta muslimkii Sheikh Cali Jimcaale la jooga alu karaamu ah xayigiisii lagu yaqiina ilaah barakaysa nagu aqbal inta ziyaartay ilaah liibaan inta cadiyagu ku bixisay ilaah liibaan الله أن حريست الشيخ علي جمعالي وغاد الشيخ علي جيلي أيا كمدها علماء السيدة وين لوغا يقيني قبل كقل قدود إسلامر كان كقيب قاتي في دينة الدينة إسلام كا هاشم عمر حسن راضيها يتيفيق شبيلة عدادو قدهان داوضي الوركي هبين مواد كداوين إسان شبيلة تيفي وانا جينتا وركا وركا حيجينتا وكل مدونو سيدة سينة بتقليو